madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeeray dhismaha isbitaalka guud ee Garoowe oo dayactir lagu sameynayo. Madaxweyne ku xigeenka ayaa booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalka oo dhisme uu muddooyinkii la soo dhaafay uu ka socday, waxa uuna warbixin ka dhigaystay maamulka isbitaalka iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha isbitaalka. Mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa isbitaalka ayaa madaxweynaha la wadaagay halka uu marayo qorshaha dayactirka isbitaalka iyo shaqada uu qabsoontay, waxa ayna sheegeen inay kusoo gabagabayn doonaan muddo 6 bilood ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, iyo waa salaam ayaa dhammaan bahdada warbaahinta halkan joogta. Sidaa sheegteen saaka oo taariikhdu tahay 10 bisha 2 2020-ka, waxaa booqasho ku yimid isbitaalka guud ee magaalada Garoowe kusiimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland madaxweyne Axmed Cismaan iyo wasiirka caafimaadka ee simaha guud, wasiirka walaalaha guud iyo gaadiidka. Qorshaha booqashada saaka madaxweyne ku-xigeenku kusiimaha madaxweynuhu waxay daaranayd in dhaydhaynta xaaladda caafimaadka ee adeega caafimaadka socda isbitaalka. Sidoo kale waxaa si gaar ah madaxweyne ku-xigeenku u daneynayay inuu u fiirsho meesha ay marayso dhismaha isbitaalka oo ka socda isbitaalka. Sayna wada ognahay bishii 6aad sanadkii hore 2020-kii waxaa la dhex dhigay dhismaha qaybta isbitaalka aad soo aragteen faysaska 1aad, qaybtaasoo ahayd dayactirka qaybihii hore ee isbitaalka iyo qaybaha cusub ee lagu daray. Saaka marka madaxweynuhu waxa uu fiirinayay ama kormeerayay qaabka dhismuhu u socdo iyo sidii loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay inuu dhammaan kareyn kare. Mar qorshuhu wuxuu yahay dil ahayd masaad warbixinta injineerada iyo shirkadda dhisaysay aynu ka dhagaysanay in hadil ahayd muddo 6 bilood dhismaha lagu soo koobo qaybtiisa 1aad. Dhismaha cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood, qaybtan oo ah qaybta dayactirka iyo dhismayaasha cusub lagu daray, qaybta 2 warshadood, warshadda biyaha iyo warshadda oksijiinta, qaybahaas ayuu ka kooban yahay. Waxaana rajeynaynaa in lasoo dhammaystiro muddo 6 bilood gudaheed. Madaxweyne Axmed Karaash ayaa bogaadiyay shaqada ku socota isbitaalka Garoowe oo muhiim u ah oo adeegyada caafimaadka bulshada loo hayo, waxa uuna ku dardaarmay shirkadda gacanta ku haysa inay mas-uuliyad weyn iska saaraan shaqada ay hayaan isla markaana ay dardar geliyaan. Maxamed Xuseen Dheere, wararka dalsan, Garoowe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.